kumishka doorashooyinka ayaa maanta soo bandhigay gudida ay u xilsaartay xalinta khilaafaadka doorashooyinka waxaana sheegay inay ka koobin 19 xubnood 7 xubnood oo kamid ahna yihiin gudida qaran ee xalinta khilaafaadka Soomaaliland 12 xubnood kalena yihiin gudida heer gobol ee kumishka doorashooyinka oo ku kala sugan 6 gobol ee Soomaaliland waxaana ka warramay sida ay ku timid gudida xalinta khilaafaadka qaranka Soomaaliland waxa halkan fadhiya gudida anshaxa qaranka iyo xalinta khilaafaadka ee kumishka doorashooyinka qaranka ugu horeyn waxaan idin sheegayaa gudida anshaxa qaranka iyo xalinta khilaafaadku waxay tahay iyo xaq ay ka timi iyo sida ku timi gudida anshaxa qaranka waxay ka koobantay 19 xubnood 7 xubnood oo kamid ah waxa weeyaan waa gudida qaranka ee anshaxa iyo xalinta khilaafaadka Soomaaliland 12 xubnood oo kamid ah waa gudida anshaxa ee heer gobol ee kumishka doorashooyinka qaranka oo ku kala sugan 6 gobol ee Soomaaliland 7 xubnood ee qaranku waxay iyagu fadhiyaan oo xafiiskoodu yahay xafiiska kumishka doorashooyinka qaranka haddana idinka warramo gudida anshaxa qaranku siday ku timi waxay ku sugan tahay xeerarka inoo qoran iyo dastuurka Soomaaliland ee qaranka gaar ahaan xeerka doorashooyinka qaranka oo ah ka aan gacanta ku hayo ee xeer lambar 2020 qodobkiisa 193 ayaa ay ku qoran tahay halkay ka timi sidoo kale waxaan idin sheegayaa gudida anshaxa waxa ay ku timaadaa oo loo soo hayar gareeyaa sida uu xeerku qorayo waxaana soo hayar gareeyaa oo soo shaqaalaysiiya kumishka doorashooyinka qaranka kaas oo u dhaarsan isagu in uu howlaha doorashooyinka qaranka oo dhan isagu gacanta ku hayo oo uu qabto mar labaad waxaan idiin sheegayaa gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee qaranku waxaa la mariyey proseskii la mariyey guud ahaan kumishka doorashooyinka qaranka 7 xubnood oo xubin kasta oo ka mid ah gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranka ee 7 xubnood ee heer qaran ah 7-doodaba waxaa gacanta loo saaray kitaabka quraanka kariimka ah iyadoo lagu dhaariyay in ay dhex u ahaanayaan dhammaan xisbiyada qaranka iyo tartamayaasha doorashooyinka ee qaranka taa haddaan kaga gudbo gudida iyo tafaasiisheeda waxaan iyadana in yar idiin raacinayaa gudida anshaxa iyo hawlaheedii waxqabad iyo intii ay joogtay waqtigan imika aynu joogno ee koobnaa gudidu waqti kooban bay horta la soo kulantay sida doorashooyinka imika qaranka ee isku sidkan ee labadaysa saaran yihiba waqtigoodu inoogu ahaa mid kooban oo aad u kooban sida awgeed gudida anshaxu waxay qayb ka ahayd oo ay judhii horeyse la hayar gareeyey ee proseskeeda loo dhameeyey ee la dhaariyeyba kala qayb gashay kumishka doorashooyinka qaranka maadaama oo ay tahay qayb ka mid ah ugu horeyn diiwaangelintii aynu ka qabannay 6 gobol ee Soomaaliland oo dhan taas oo ay goobjoog ka ahaayeen gobol kasta iyo siday diiwaangelintaas uga qabsoontay iyo sidii wanaagsanayd ee ay inoogu soo dhammaatay waxaa kale oo ay iyagana ka qayb ahaayeen oo ay joogeen iyagoo mar walba ilaalinaya anshaxa iyo asluubka suuban ee wax u soconayaan kaad qaybintii aynu ka soo qabannay 6 gobol ee qaranka mar saddexaad waxa iyaguna de ugu dambeeyay oo imikuna aynu ka soo baxnay tartankii iyo ololihii doorashooyinka qaranka oo waqtigoodu uu ahaa waqti kooban oo 6 cisho ah maadaama ay ahayd hawl aynu wada leenahay iyadana waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah sida fiican ee ay inoogu soo dhamaatay kolleyli waxaanu nahay qaran curdina oo dee waxaan ay ku cusub yihiin waxyaalo badan oo anshaxa dee khuseeya waa inaga dhacay hadday shicibka tahay hadday xisbiyada tahay hadday qaranka oo dhan tahay
yelkadeed laakiin marka si guud loo sheego wax weyn oo lagu tiigaalo oo ilaa hadda aynu taaban karno inaga xumaaday guud ahaanteen haddii qaranka Soomaaliya aan nahay ma jiro taasina wax weyn waa qodob kale oo guulino ah hadaba intaas oo dhan kadib waxa ay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qaranku idinku wargelinayaan in la ilaaliyo qodobadan soo socda maadaama oo iminka aynu gelayno istabkii ugu dambeeyey ee biya kama dhibcaanka ahaa ee ahaa in aynu codkeenna bixinno inagoo ah shicibka reer Soomaaliland oo xaqna u leh in ay cid kastaa doorato ee murashaxa ay doonayaan ee ay xaqa u leeyihiin waa in aynu ilaalino qodobada soo socda ayuu idinku wargelinayaa guddida anshaxa qaranku kow waa inaynu ilaalino nabadgelyada guud ee qaranka waa inaynu wada ilaalino mar labaadna waa inaynu ilaalino anshaxa caam ahaan waa inaynu ilaalino anshaxa islaamka waa inaynu caam ahaan ilaalino mar saddexaad waxaanu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka iyo shareecada islaamka iyo wax kastoo ka hor imanayo inaynu ka fogaano waxaa kale qodobka afraad aynu idinku wargelinaynaa ilaalinta dhaqanka dhaqankeennii soo jireenka ahaa ee suubana isagana inaynu ilaalino wax kastoo ka hor imanaya aynu ka fogaano qodobka shanaad aynu idinku wargelinaynaa wuxuu yahay ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinteena dalkeenna u yaalla qodobka lixaad wuxuu yahay ilaalinta iyo kala fogaanshiyaha fayadhowrka maalinta doorashooyinka ee aynu galayno inaynu codaynayno inaynu ilaalino maadaama u xanuun iska jiraan kala fogaanshiyihii iyo fayadhowrkii iyo face maskii iyo wixii aynu waxaa iskaga ilaalin karaynay oo dhan ugu dambayn qodobka toddobaad waxaa iyagu inay naga reeban astaamaha maalinta la codaynayo astaamaha xisbiyada qaranka calamadii iyo istiikaradii iyo wax kasta oo xisbi gaar u leeyahay waxaananu si gaara ugu wargelinaynaa xisbiyadu in ay murashaxiintooda iyo taageerayaashoodaba ku wargeliyaan inaan maalintaa wax astaana lasoo qaadan karin gebi ahaanba sidaa awgeed si gaara waxaanu ula hadlaynaa xisbiyada qaranka iyo murashaxiintoodu in ay si feejig oo wanaagsan u ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta fiican ee laydin farayo maxamed cali aadan telefishinka madax banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.